waxaa xanuun badan oo runtii aniga ay damaqday shacab badan oo soomaaliyeedna damqaysa in sagaal beri laga joogo degmada Baardheer iyo Buurdhuugo madhawa iyo Kudhaa oo shanjirsaday inaan ilaa hadda laga hadlin xukuumaddu ay ka hadal loo gurmanin way fiican tahay mar kasta uu dhib jiro in la daba joogo laakiin ka warran oday waayeel islaan xaamila ilma yar oo daad qaaday oo bannaan fadhiya sagaal cisho waxaa hadda loo geeyo waxaa ka fiican laba cisho saddex sano afar cisho ka hor in loo geeyo xukuumadda waxaan ku boorinayaa gaar ahaan wasaaradda gargaarka akhbaarta annaga aan helayna inay horteeyada helaan adduunku wuxuu noqday dad meel wada jooga daqiiqadii ay wax dhacaan waa la ogyahay maxaa keenay maanta inaan ka hadlo sagaal cisho kadib waa soomanahay wallaahi waxaan rajaynayay ficil degdega iyo tallaabo degdega tabartu inkastaba hallay kaatay in la qaado taasaa kalliftay sagaal cisho kadib inaan meediyaha soo istaago oo aan muujiyo dareenkayga ku aadan arrintaasina ayaa sax ahayd waxaan mar labaad xukuumadda ka codsanayaa una soo jeedinayaa arrimaha noocan oo kale marka ay dhacaan gurmadka inaanu noqon mid qaata maalmo haddayba wax la heli karo waan ogahay tabarta Soomaaliya waan ogahay duruufaha jira laakiin daahidda iyo habsanka wax badan oo hagaagi lahaabaa ku xumaanaya shacabka Soomaaliyeed abaaraha fatahaadda cid walba ka xoog badan kana dadaal badan ganacsatada leh muxsiniin leh waxaan ugu baaqayaa degmooyinkaas ay ugu dhib badan tahay qarno ma aha wax yaroo la gaarsiiyey ma aha daqiiqada yar waa guryo beeleed caafimaad darraa jirta cudurkan baa dhuuman kara inay dhexdooda xirtaan waxaa laga cabsi qabaa webiga Shabeelle inuu ku dhufto baledweyne Balcad Jowhar already waa laga sheegay in dhibaato gaarto shacabka Soomaaliyeed inayan ka daalin inayan ka daalin ganacsatada iyo dadka wax heli kara inayan ka daalin taa kulaynta iyo garab isteerka walaalahood dhibaatada hadda jirta ee degmooyinkaas aan soo sheegnay intii wax la gaarsiiyey loogama harayo hala wada inta ilaa hadda aan wax la gaarsiin waxaan leeyahay waa laga daahayaa loo gudbo runtii aad baa loola daahay ma ahayn inay xilligaas soo gaarto dadu webi ku fatahay oo qanaacadii ay dilaacayso cudurkaana uu qayb ka yahay sagaal casho inaan lala hadlin waxaan isleeyahay meeshaa waxaa ka dhalatay mas-uuliyad darro mas-uuliyad darro xukuumadda ay mas-uul ka tahay iyo wasaaradda masiibooyinka ma ay war la'ayn meediyaha iyo mid qoraala iyo mid wargelina intaba waa haysteen waxaa maanta la geeyay waxaa ka roona haddiiba la heli karo shan cashee lix cashe kahor in la geeyay sidaas awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa kuna dardaarmaya shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan hay-ado caalamiya xukuumad adinkaa ka xoog badan haddaad isu tagtaan oo gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed oo wax ka dhaca aad si isku duubni ugu gurmataan wax weyn baad qaban kartaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh